السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نقول أحسن هالكن وبرت يوتيوب كاد مالن بنا جلس سعتان ما أنتوا حاورك إذا كوه هنا يعني إيش إنه ورك هذا كسر كور إيه يعني ذلك كينيا تاسو دور شاد وهذا جاي لكل أحمر يسوي لي مرتو يو مدحونها مدحونها إنك دونا يا سجنا ولقوم قاعد عبر هلا ودينك تاسو اللي هي يعني ذلك بقول كي اللي حدنا عدد كذا والتري لكن يعني لو هذا مش راح آد أي سوق بيهين إنك استو يعني ما له فرق بدن آدي آد ماركتي إن الصوت ريان عمر مركز دم بس سكر ليس إن قابك لو عد بحي أيضا ولي أن حدا أن لك الأسعار لكن أي آد سوق دوين فرق وين أول شيء كرو إن ملها قار هاي لو دينك أيها الرأي ملها قار نروت أيها الرأي ملها قار واسك 50-50 مركز دور شد ويس وعطها ولي أن لنا عمد عن إن نتيجة إن سببتها ترنتي عدد كأيها لوضاء إن قوفر بدن أيها لترنيا إن دتك قارن وحيس هذا لنا إن وليام روتو سنة كانوا عدر آد وين أو ديقايا ما دام أو آد وقلو يحي إنك ليرا مشرحة الساحب كان أيهين ساحب كي سهر ودن كيني مدحوينا كأيه وهورو كينياتا إنك لغو مقعا رايلا أو دينك مركا إنو تاس وحالي لي هاي آد يادي سكولو يحين دورشيدن وإزدب جيدي سا إنك استميلا قار بوق يفوضا إيها ريسي لكن وحلي قد بي أي نقطي أو عدد كي سيدي لو ربي ولو ديوان قلي دورشيدن ميل الحساسي أي مريسا إن دت فر بدن أي وحلي ينهدي أو ما أنت رايلا أو دينك وقول إستو دت آد أو بدن أو تاقرسن رايلا أو دينك أي جرو إن لكن وحلي هاي هدي أو رايلا أو دينك وقول إستو إن إذا وحيا كدغان تاي أهورو كيان تاو أعراض ولي كجرو تاسو إن ساحب دو أو يحي ولينا أو لسعودو إن ننكل رايلا أو دينك إن دت قارن وحلي إن وليام روتو هدي أو قول إستو sagana waxa way waa nin aan aad u adag oo nin naxariis badan ma aha hadii uu ku guuleystana alaas weyn iyo dagaal wuxuu ku qaadi doonaa in musharaxiinta kale qaabkii oo asaga dhulka u gelin lahaa sababtoo ah nin ciil qabo waay oo nin loo tashto waay meelo far badan lagu tashtay in Gruweesi ayaa lagu sameeyay markii hore asaga saaxiib la ahaa Ruto iyo waxa saaxiib ay Uhuru ka dambana waxa saaxiib noqday Raila iyo Uhuru marka ninka waa la siyaasadeeyay meel cilaa la dhigay hadda kaligiis waay waxa la socda kaliya ninka Soomaaliga ee Farax Macalin oo isheeg aad qanan ninka Soomaaliga waxa la socda Aadan Bare Ducaale inta kale way ka baxeen liiskiisa marka UDA aad ayay u dadaalaysaa leeyahay in sanadkan lama ogo inay ku guuleysan doonaan laakiin qarka ayay u saarayeen inay tartanka isku muujiyaan sababtoo ah way daba taagayeen meelba cagta ay u saarayaan tiriska aad u socdaa in waxaan leeyahay wadanka Kenya doorashooyinka hore isqabqabsi isdagaal muran musuqmaasuq dhibaato far badan ayaa hareeray waa taa marar far badan la sheegay in mar walba waxa la jiray in doorashada Kenya meel xun ay ku socotaa aad iyo aad ay sheeg la isku eedeenay sababtoo ah marba marka dambe soo xalay in corruption ayaa dhacay oo codada lagu shubtay oo nin baal gacan laga goostay oo in waxa la baaswada la xaday oo ii sheeg niman far badan ayaa jilooba ninkii oo asagana ka mid ahaa dadka doorashada waxa la Uhuru Kenyatta Gabriel Madarino qaba marka waxyaabo far badan la is dhaxmari jiray in hadda laakiin meesha Uhuru inkastoo oo taageersan Raila Odinga hadana in asaga meesha kuma jiro oo ka tagay in Soomaaliya iyo wadamo kale far badan oo doorashooyin ka dhacday in corruption laga ma sheego sababtoo ah baarlamaan waaye baarlamaanigana uu ka duwan yahay in dhinaca maxaa lahaa wadamada kale codbixiyaasha caadiga codbixinayaan sababtoo ah Soomaaliya lama dhihi karo corruption waa sababtoo ah 375 xilwaan 325 xilwaan ay wax duruneysay taasna codadka lagu kala baxay si caadi lottery in wax muran la'aan ayay ahayd laakiin tan waa codkana waa la kala gedisan karaa in dad fara badan ay xileeyeen codka aad iyo aad ayaa loo gedistaa wadanka Kenya corruptionka Afrika ka jira ayaana kamid tahay in ayadu la leeyahay looma badinayo in doorasho nadiif ah dhacdo oo qofkii codkiisa helay si nadiif ah codkiisa uu ku helo usoo baxayo ma jirto inkastoo kormeerayaal caalami ay joogaan xataa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa kormeerayaasha iyo dadka in cadaanka dibadda ka yimid Afrikaanka igad wax ka socda dhanba qarashaad iyo dhaqaale fara badan ayaa ku baxay ayaga naftooda la iska qaadanaya iska aamusay sababtoo ah nin lacag la siiyo la iskaga aamuso waxan in waxa gidi hadaar gidi la dhaho gidinaya sababtoo ah lacagta u daran adduunka waxa way daacadnimada ku yaraatay in dad fara badan waxay leeyihiin sanadkan in Raila Odinga hadoo madaxweyne noqdo Uhuru Kenyatta na hadda gadaashka ka maamula waa sheekadu isla meeshaada joog waa jugjug meeshaada joog in wadanka waxa la ogyahay 10 sano oo Uhuru Kenyatta maamulay baahi iyo abaar iyo dhaqaale yari aad u baahsan ayaa soo wajahday in waa xusuusnaa in dhibkii ka dhacay inkastoo hadda ana wadankii aan ka maqanahay oo wadan kale Soomaaliya aan ku maqanahay in waxa leeyahay aad iyo aad dhaqaale soo dhacay muddadii farax badnaad sheeg oo maamulay in inkastoo intida badan aan joogay hadda laakiin waxa leeyahay waa dhaqaalaha haduu ku soo laabto wili dhaqaale yaradu si jiraysa in Ruto waxa leeyahay nin fiican maaha naftigiisa oo waa nin in dadka beegsado oo dadka aad u beegsado oo dadka assassination iyo waxba ku sameeyo in aad macnaha dadku u dhibaatay oo qofka darro iskala baxay gurigiisa ku jiro hal mar la weynaayo qofka marka wax hadda la dhihi karo qofkaas fiican
oo wadankaas maamuli karo ama xilkaas maamuli karo ma jiro oo iska yar yahay. Marka in hadii oo taas aan ka gudubno in doorashooyinka dalka Kenya iyo wixii kasoo kordho dib ayaan kasoo sheegi doonaa in mar marka dambeysana codadka ay soo tarayaan in guusha iyo meesha ku dambeysana YouTube-kana dib ayaan kasoo gelin doonaa. Waxaan u gudbeynaa dhankaas iyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiriirkooda aad u xumaaday. Dadku waxay isweydiinayaan in Itoobiya sababta ay xiriirka ula samaysatay maamul goboleedyada ugana weecanaysa dowladda Xashiq Maxamuud. Taasi dadka isweydiinaya waxaa leeyahay dowladda Xashiq Maxamuud ayada naftikeeda daacad kamaha dhanka Itoobiya wayna ka leexatay oo Masar ayaa saaxiib la yeelatay dowladda Itoobiyana sababta waxaan aqsantaa midaasi sababtoo ah waxay leeyihiin dhibaato ayay halkaas kasoo kordhin kartaa. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waan kasoo horjeednaa dhaqanka dowladda Soomaaliya ee wado oo Masar ay kula saaxiibtay, marka way ka wareegsatay oo dhankaas xanaaq ayaa ka jiro. Marka waxay bilaabeen in ciidamada Itoobiya lasoo geliyo Soomaaliya gudaheeda, waxay kala bilaabeen maamul goboleed inay xiriir la sameystaan. Dhahan ugu dambeyn maamul goboleedyada xiriir la sameysanay xagga amniga iskaashiga caalamiga ayaan sameysanaynaa in ciidamadeena gudaha Itoobiya waa kasoo baxayaan oo Soomaaliya soo gaarayaan, in howlgal iyo saaxiibtinimo ayaan sameynaynaa. Marka Itoobiya waa wax hore loogu yaqaanay dadka siyaasiyiinta oo siyaasadda falanqeeyeen waxay leeyihiin Itoobiya hore u sameyn jirtay farangelinta. Markii madaxda maamulkaasi wadankaasi joogo Soomaaliya kale madaxweynaha markay isfahmi waayaan waxay sameynayaan inay meel kale u qaadaan oo maamul goboleedyada la saaxiibaan oo ay kusoo diraan oo ay dhahaan halkaas kaashanaynaa. Lafta garan waxa xusuusanaa waa tii baydhabo diyaarad looga qaaday muddo 3 maalin oo meelahaas ku sugnaa, markii dambe dowlad deegaanka la geeyey oo jigjigay meelahaas oo tagay. Waxaas dhan warwareegaas dhan iyo danantaas iyo qiimeyntaas ma heli jirin. Lafta garan waagi maxaa cabdilla farmaajo joog ma heli jirin, laakiin hadda waxaa loo bumbuuna waxaa waaye Xashiq Maxamuud ayaa lagu xumeynaa, lagu jujuqeynaa. Waxaa leeyahay si uu uga xanaaqo markaas kadibna oo dhowr aniga waa ogolahay wadahadale maamul goboleedyada halaga leexdo. Marka Soomaaliya wax maamul goboleedyada lagu sameeyo waa in dhibaato ay ka dhacdo, in Soomaaliya aysan isfahmin, isku gruub noqonin, isku dhinac u soconin, oo mid walba dhinacgiisa uu u socdo. Hadda waxaa leeyahay 4 maamul goboleed waxay toos ugu xirmeen Itoobiya, waxaana kamid ah Puntland, waxaa kaloo kamid ah ayagana Galmudug, waxaa kaloo kamid ah Hiiraan iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland weliba. Marka maxaa la shantooda waxay toos ugu xiriirina leeyahay dowladda Itoobiya. Nin walba isheego dan gaara iyo war gooniya u sheegaysaa. Xataa dad qaar waxay leeyihiin dagaal ka dhacay xuduudda Itoobiya iyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka dhacay waxaa mas-uul ka ah dowladda Itoobiya. Dan ayay ka leedahay waxaan la rabtaa inay burburiso dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, inay fashiliso meesha asaga ay ka bedesho qof kale ay geyso si dhibaatada usii badato. Marka dhibaatada waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya Itoobiya, warar fara badan la isdhex maraa, laakiin wanaag kama socdo. Itoobiya waa ognahay inay Soomaaliya ciil fara badan u qabto, dowladda Soomaaliya aysan dan ka lahayn. Marka waxaa raba hadda ka samaysan waayo sida aniga raba hadda yeeli weyso anagoo kasoo horjeesanaa. Waxa weligeed dhici jiray in fargelinta dowladaha daris ku hayaan Soomaaliyana waa naqaanaa, waa wax iska dhici jiray mar walba, marka dambe iska dhici jiray. Waxaa la leeyahay marka Xashiq Maxamuud hadda wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa kale Uganda iyo meelahaas ku mashquulsan yahay. Safaradiisa safarka 8-daad ayaa u baxay, si naftikiisa waa nin saldhigta weli ma ahno, waa nin isha kacdoon ku jiro sababtoo safaradiisa badato maalinba inta kadeg, maalinta kale inta kadeg. Marka asagaa wuxuu ku mashquulsan yahay qaabkii uu dowladnimadiisa u saldhiga lahayd, dowladnimadiisana weli ma saldhiganin. Waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Xashiq Maxamuud waxaa u habboonaan lahayd inuu iska taxadaro dowladaha dariska dhibaatada ku hayaan inuu go-aan ka gaaro, bayaan cadna oo kasoo saaro. Haddii uu dhaho anaga ciidamada Itoobiya dadkaas maamul goboleed xiriirka waxba kalama socono, dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn ma dhaqaaqi karaan hadduu dhaho, xataa naftikeeda waa karti. Laakiin nin hadda hadalkaas usoo jeeday arrintaas diyaar u ah ma ahan. Marka waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena la socodkeena aadna la socoteen wixii kusoo kordho doorashada Kenya iyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhibaato ka jirto dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan. Tan iyo kulanteena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.